kala fadhiga 49aad ee golaha matalayaasha shacabka Puntland ayaa ka furmay magaalada Garoowe. Kala fadhiga waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, gudoomiyaha baarlamaanka ku xigeenadiisa. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jiriil, isagoo ka sheekeeyay waxqabadkii kala fadhiga kankii ka horreeyay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay doorashooyinkii qof iyo cod ee Puntland ka dhacay oo ka mid ahaa axdiyadii lagu aasaasay Puntland. Golaha wakiilada wuxuu dib u celiyay xukuumadda hindise xeereedka dhowrista goobaha taariikhiga ee Puntland si loo waafajiyo xeer nambar 3 kuna saabsan akademiyadda Puntland ee hindahayaaa. Wakiiladu isagoo ka duwanaya qodobka 46aad farqadiisa 6aad ee dastuurka dowladda Puntland wuxuu soo saaray go'aan goboleed oo ku saabsan tala ku biirinta siyaasadda iyo barnaamijyada waxqabadka xukuumadda 8. Golaha wuxuu ka qayb qaatay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, wuxuuna dhaqaale gaaray $10,000 ugu deeqay dhismaha wadada Garoowe ilaa Godjira. Sidoo kale waxaa golaha ka qayb qaatay taakulaynta dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay fatahaadii daadadka ee magaalada Heegaale, waxaana golaha ugu diray lacag dhan $10,000. Dowladda Puntland waxaa ka go'an in aan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba u diyaar garowno qabsoomidda doorashada guud ahaan degmooyinka Puntland. Dowladdu waxay dhammaystirtay kala cadaynta suhdimaha degmooyinka si ay gundhig ugu noqoto shaqada guddiga doorashooyinka ee dhammaystirka doorashooyinka degmooyinka dhiman, sidoo kalena laysugu diyaariyo doorashooyinka golaha wakiilada ee soo socda. Waxaan marlabaad si gaar ah ugu mahadcelinayaa saaxiibada beesha caalamka taageeridii farsamo iyo dhaqaale ay ku bixiyeen hirgelinta doorashada golayaasha deegaanka, goobjoogayaasha caalamiga ah, wasiirro ka socday dowladaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyo ururada maxalliga ah ee korjoogteynta doorashada. Mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo laga duulayo hannaanka maamul daadejinta iyo baahinta adeeg bixinta bulshada, waxaa lagu guuleystay in la dhiso golayaasha degmooyinka Jirriiban, Bandarbeyla iyo Qandala oo lagu dhisay nidaamkii hore intii u dhexaysay labadii ka fadhi. Mudane gudoomiye mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay mar kasta u taagan tahay xoojinta dowlad dhiska Soomaaliya ee hannaanka federaalka, iyadoo loo marayo tubta adkeynta amniga dalka iyo dibu heshiisiin bulsho. Xoojinta dhismaha hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer xubnaha dowladaha xubnaha ka ah, dhammaystirka dastuurka ku meelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya iyo hirgelinta doorashooyinka dalka, dhammaan qodobadani waxay gundhig u yihiin in Soomaaliya ay noqoto dal nabada, xasiloon, hiigsanaya horumar dhaqaale iyo mid bulsho. Waxaa dadweynaha Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa inay dowladda Puntland mar walba wada shaqayn dhow iyo iskaashi la leedahay dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wax kasta oo amniga iyo horumarka caqabad ku ahna uu sidoo kale lid ku yahay amniga iyo xasiloonida iyo horumarka Puntland. Faganda Cabdi Cumar, Telefishin Kasaab, magaalada Garoowe. Qoon maal, Islaam iyo fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam iyo fatwa. Waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.